aan filaya inay ahayd ayaa waxaa ila soo xiriiray walaalaha qaar ka mida anigala soo xiriiray anigoo markaa siiba galaya waxay igala soo xiriiray laascaanood waxay yidhaahdeen nin baa waxa weeyaan magaalada ka baxsan oo meel taawara ilaaliya ayaa laga soo sheegay bishii inuu arkay inoo doona baan ku yidhiyo keena ninkii nambarkiisiina keena nambarkiisii waa laysiiyey waa la xidhiyay nambarkuu xidhnaa koob iyo tobankii markaa demar waxay ahayd in la keeno haddii la keeni lahaa qofkii dee cadaaladiisii markaa la sugo oo maxkamaddu ay dhaariso oo sidaa ay ku sugnaato waanu shaaxin lahayn in bishii dee la arkay laakiin waa la waayay wax xaqiiqo oo markaa dee dadkii lagu sugniyana yeedho yeedho mooyaane maanaan ahayn maalintii dambe ayaa dee dadku aan laysla dhex maray asaanad baa laga arkay laakiin annagu dee nooma sugnaanin culimada iyadii meel walba markii aanu marnay horta taa wayna dadku ogaadaan tan kale bishu waxay ku dhammaataa 29 soddonna waa ku dhammaataa labadaba waa ku dhammaan kartaa waydee nabigaa sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay bishu 29 ku dhammaan karto qofku dadku hadday 29 soomaan oo markaa kadib la arko habeenkii 30aad soomkii waa u dhammaystiran yahay oo la odhan maayo 30 maalin baa kaa maqanay waa inaad qallaysaa hadday 30 dhammaystaanna falxamdulilaah iyadana soomkii waa u dhammaystiran yahay haddii laakiinse iyadoo 28 la sooman yahay habeenkii 29 ku soo gelaysay la arko bishii taa macnaheedu waxa weeyaan maalin baa ka maqan dadkaas oo ay tahay inay qalleeyaan wax dee dembi oo inaga inaga raaciyaana ma jirta hadday 28 soono oo markaa maalinta inaga maqnaataa ay noqoto maalin ijtihaad darteed inagaga maqnaatay leanna waqtigii saxaabadaba way dhacday inay 28 soomaan oo ay markii dambe ogaadeen inay maalini ka tagtay dabeetana way qalleeyeen hadday inaga sabtida inoo sugnaan lahaydna waxaanu shaacin lahayn inay maalinta tahay soon inay tahay laakiin markaanay sugnaanin culimadii fuqahada ahayd ee wasaaraduna ay fadhiisteen waxay kulligood isku raaceen bilijmaac inay tahay awalu ayaam shahr ramadaan almubaarak maalinta ugu horeysa bisha ramadaan maalinta axadda sidii baan noogu shaacinay walxamdu lilaah sidii baynu ku soo marnahay caawa innaga waa inoo 28 biidn illaahi tacaala habeen dambana waa inoo 29 habeenka 30 inoo soo gelayso ayuun baynu inagu bishii eegaynaa inay dhalatay iyo in kale taa waynu ogaada haddii ay dhacdo tusaale ahaan qof inuu yidhaahdo bishii ramadaan baan anugu waxaan ujeedaa bishii baan arkay qof baa wuxuu tusaale ahaan yidhi bishii ana arkay qofka dadka ahlulcilmiga ah ee qiimeynaya qofka cadaaladiisa hadday ku kalsoonaan waayaan laakiin isagu uu yaqiin ahaan huba inuu bishii arkay laakiin cadaaladiisii la sugi waayo oo lagu kalsoonaan waayo oo markaa ay go-aan ku qaataan sidaas wasaaradda iyo culimada joogtaaba inaan lagu afuri karin qofkaa isagu gaarkiisa waa u afuri karaa laakiin dadka ayuu maalin la ciidaya sidaasaa kutubta fiqiga ku taalla dadkuna inay culimadooda iyo fiqigii ka boodaan ma aha ee waa inay daa'iman wa abadan aanay ka dhiganin wax ii dhah oo kale ah ama qofkii doonaa kullu man jaa khabas ninkii doonaa inuu yaado anaa kibista dubaya taa maaha arrintu waa shareeco shareecadan waa in loo daba fadhiyaa oo looga dambeeya dadka ahlucilmiga ah ahlucilmigana wasaaradda way joogaan waana inay culimadooda ay aaminaan culimadii ugu cilmiga badnayd ee ugu aqoonta badnayd ayaana liidgaraynaysay oo hogaaminaysay wasaaradda annaga oo maamulkii wasaaradda ana waanu ku barbar joognay marka horta waa sidaa u fahamtaan
waxaan rajaynayaa in sida maanta shacabka reer Soomaaliland ay maalin wada soomeen oo ay soomeen maalintii aanu u shaacinay inay maalinna wada ciidi doonaan. ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana watacaala inuu ilaga ilaaliyo dhammaanteen khilaafka iyo tafaruqa, oo aynu noqono dad isku mid ah xagga cibaadada, oo aynu iska ilaalino madaahir tafaruq muuqaalka kala duwan ee uu leeyahay tafaraaruqu. waayo ila diinteenu waa diin lwaxda oo diintii midnimada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم.